munaasabadan oo ahayd mid ballaaran oo lagu duceynayo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir marxuum injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso ayaa maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Koonis degmada Cabdiciis ee gobolka Banaadir. Madasha ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdixaash Cabdullaahi, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya, labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid 17 degmada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdixaash Cabdullaahi, waxaana uu marxuumka lagu baryay in jannadiisa Firdowsa ka waraabiyo inta dhaawacana caafiyo. Jannadii Firdowsa geeyo inta dhaawacana, ilaahay caafimaadkoodii ha u soo dedejiyo. Wax kaloo inoo harina ma jirto ee intii la yidhi ee laga sheegay qof kastoo inagii waa inuu maskaxda ku hayaa. Xasan Cali Qeere, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo dhankiisa madasha ka hadlay, ayaa waxa uu inta la shaqaynaysay marxuumka ka dalbaday inay cafiyaan, waxaana uu shaqaalaha aqalka dowladda hoose xamar kula dardaarmay in shaqooyinka ay hayaan laba jibaaraan. Waxaa kaloon leeyahay inteenni la shaqaysay aan u duceyno, aan nacafino. Ugu dambeyntii, shaqaalaha gobolka Banaadir, qof walba oo gobolka ka shaqeeya oo raba inuu u hiiliyo Yiriiso, waxaa la rabaa inaad ugu hiiliso inaad sii laban laabto shaqadii aad haysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa halkaas khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, waxaana uu sheegay in ay laba jibaari doonaan dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah ugu dhawaaqay in garoonka kubadda cagta ee Koonis loogu magacdiray marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso. Adooga nahaya oo aan dagaal ku jirno wuxuu soo socday muddo dheer, marxalado badanna waa soo maray oo kala duwan. Wuxuu hadda taagan yahay, waxay taagan yihiin inay isqarxiyaan, inay isqarxiyaan yay taagan yihiin. Markii ay u babacdhigi waayeen ciidamadeena geesiyaasha ah oo hadda markii ugu dambeysay ay ka qabsadeen, maxaan ku idhaahdaa Barire iyo Mubaarak iyo Owdhegle, uma baadhigi karaan. Waxaan ugu magac darnay stadium Koonin, stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso yaan ugu magac darnay. Dhinaca kale, isagoo hadalka sii wata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay in arrintii dhacday geesinimo ay ka qaadaan, isla markaana wadajir loogu shaqeeyo, ayuu yiri. Amniga caasimadda Muqdisho waana waajibna saaran, ayuu yiri, in laga warqabo qoyskii iyo caruurtii uu ka tegay marxuum Yiriiso. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan ka qaadano geesinimo wixii dhacay. Isagii kuwii hore oo horay u fihiiray aysan marna nagu dhalin qalbi jab, oo aan xoojino wixii aan horay wadnay. Hadday noqoto amniga inaan ka shaqeyno, hadday noqoto dalkan inaan horumarino, waxaan u sheegayaa qoyskii uu ka tegay, ilmaheennii weeye, waxaan ugu waajibah inaan ka warqabno, inaan ogaano, oo aan u buuxino booskooda. Weerarkii lagu dilay Yiriiso waxaa sidoo kale ku nafwaayay gudoomiyaasha degmooyinka Cabdicasiis, Shangaane iyo Waaberi, agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha Cabdullaahi Dheere, Abukaate Xasan Maxamed Sabriye oo ahaa la taliyay Yiriiso, agaasimaha qorsheynta deegaanka dowladda hoose Injineer Shuuriye, iyo Maxamed Cabdalla Caaqil oo ahaa agaasimaha xafiiska xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Fadumo Cabdiqaadir Xasan, TV-ga Shabeelle, magaalada caasimadda Muqdisho.